qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadka iyo waayeelka iyo waliba dhalinyarada gobolka Sanaag ayaa kulan degdeg ah galabtay isugu yimaadeen hotel gubaad ee magaalada Ceergabo waxay taageero buuxda u muujiyeen isla markaana hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici oo gudida commissionka doorashooyinka Soomaaliland maanta ku dhawaaqeen inay yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ee 5 sano soo socota hoggaamin doona talada dalkaasi iyagoo ka hadlaya arrimaha si arrimo kale na waxa adaladoodii kamid ahaa halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa ama aanu bogaadinaynaa madaxweynaha cusub ee loo dhaeyay imika loo ku guuleystay doorashadii muddada dheer soo socotay ee ay dadku sugayeen Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan aad uga hambalyeynaynaa iyo dadkii badnaa ee kasoo shaqeynayay xisbiga kulmiye waxaan isugu nimid inaan ku hambalyeyno madaxweynaha 5 sano soo socota ee maanta lagu dhawaaqay natiijadiisa ay ku dhawaaqeen gudida commissionka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagana aad baan ugu hambalyeynaynaa dhammaan waxaanu gaadhsiinaynaa hambalyada marka waxaanu halkan hambalyo uga direynaa madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa baanu hambalyeynaynaa waxaanu waa ku faraxsanahay waxaanu ku dareynaa dhalinyaro iyo waayeel u baxan nabadgelyada hala ilaaliyo marka hore waxaan leeyahay hambalyo dhammaan reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan aniga oo ku hadlaya afka reer afka gobolka Sanaag waxaanu taaganahay hambalyada madaxweynaha cusub ee 5 sano ee soo socota aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Saylici waxaan halkan hambalyo uga diraynaa iyo guwaabin madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Saylici waxaanu hawada ku soo marinaynaa horta layd caafimaad waxaanu kugu soo xijinaynaa ilaa xilka kugu asuro madaxweynaha horena salaam fiican baan waanu soo gudbinay halkan waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub xilka hadda loo dhaarin doono waxaanu leenahay ilaahay kugu asturo xilka lagu dhiibay waxaanu isugu nimid hambalyada madaxweynaha cusub waa guul soo hoyatay geeska Afrika oo dhan gaar ahaan reer Soomaaliland mar hadday si nabada inuu ku dhammaatay doorashadii uuna ku guuleystay musharaxa Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay haddaanu reer Sanaag nahay anoo ku hadlay afka reer Sanaag waxaan leenahay waxaan hambalyo aan leenahay Cabdiraxmaan Axmed Nasir Star TV magaalada Ceergabo.